السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبرامي ريسو على بنسو قد بي عشرة دي سانس كدوك سيدة صاري بيولوجي كمسرقي فيسكيس كا يبرامج كهرمر كنالو شايعات كالس عطان شنال كا برامي ريسو دوت بلوك سبوت دوت كوم iyo hill academy blogspot.com labada blogna aan casharada ayagoo muuqaa qoraal ah aan ku gudbiyay barnaamijka horumarka nolosha hadaba isku soo laabad wanaagsan aan ardo aan barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa casharka aan noo sii socday taxanaha ahaa waxaan ku soo qaadan doonaa taxanahan ama videogan biologiga gradnanka haduu ilaahay idmo gradnanka biologigiisu waa gebagebo waa chapterka u dambeeyey waa chapter 5 waxaan uga hadli doonaa balant kigdom chapterada kale ee buuggan haddaa dib ku xasuusiyo waxaa ka mid a chapter 1 oan kusoo baranay introduction of biology qeexitaankeedii laamaheedii ee muhiimadeedii iyo waxyaabaha macnaha noolaha iyo dabeecadooda chapterka waa chapterka ugu horeeyey ee aan soo geliyo youtube-ka wuna ku jira insha allah chapterka labaad ee isla buuggan ee aan soo gelinay waxaa la yihahdaa sellas anaga macnaha structurekii fashionkiisa si fiican u qeexaya taabanayana midka casharka ahna buugga ku qoran chapterka saddexaad waxaan kusoo gudbinay cell physiology oo macnaha wixiisa ugu muhiimsan cell membraneka aan aada uga falaqoonay osmosis iyo division iyo active transport habkiisa gudubka noocyadooda kala duwan iyo seelka macnaha in aan out sida anugu soo baranay haddaba chapterka u dambeeyey ee isbuuci hadda lasoo dhaa isbuuca dhexdiisa aan soo gudbiyey wuxuu ahaa chapterka afraad waa taxonomy waxaan kusoo qaadanay ablaablinta kaasoo aan kasoo qaadanay odayaal kala duwan ama sintistayaal kala duwan sida aristotle aan soo qaadanay inuu balanska u kala qeybiyey dhartan uu kala qeybiyey iyo john ray waan soo qaadanay carlinios iyo r w taker oo ugu dambeeyey isagan haddaba chapterkaas waxaan kusoo qaadanay macnaha ugu dambeeyey chapter 4-ka ah waxa loo yaqaano taxonomy ama ablaablinta sida loo ablaablayay ablaablintas waxaan kusoo aragnay waxa loo yaqaano shan boqortooyo afar ka mid ah aan kusoo gudbiyey ayagoo dhammaystiran kuna jiraan channelka bramuriso ee macnaha youtube-ka waa boqortooyada kowaad ee monerala boqortooyada labaad ee bortoysta boqortooyada saddexaad ee fangai boqortooyada afraad ee blant kigdo animalia kigdo ama animal kigdom saa u taqaanid animal kigdo intaa boqortooyo waxaan usoo gudbiyey bugga tobanaadka ku jira maan soo hormarshay maanta waxaan dhammaystiranaynaa boqortooyada shanta boqortooyada jirta boqortooyadeeda u dambeeya waa balanti kigdom waxaan ku qaadan doonaa chapter 5 waa chapterka u dambeeya ee loo yaqaano gradnanka hadduu ilaahay idmo inaad ka faa'iidaysata waan jeclahay intaan cashar gudagelin waxaan u hambalyo u dareeya markaste kal iyo laaba ardada sida wanaagsan ee ila socota ee macnaha dheehata boggeyga channelka iguna dhiirigeliya inaan cashara badan usoo gudbiyo taasoo ah hadii casharada aan gudbiyey aan arko daawadayaasha iyo vbagga jawaabta kasoo laabanaysa taasoo igu dhiirigelinaysa jawaabada ardada gaar ahaan waxaan u hambalaya inay kuwa comatiga soo qora ee macnaha badana iga codsada casharada iyo kuwa sheergareeya kuwa subscribe dhaha si toos ula socda casharadeeda inta waxaan leeyahay waxaad tihiin macnaha dad aan wada shaqeyno kana wada shaqeyno hawada ilana socda aanan u shaqeeya ayaga hadduu ilaahayno ilaahayna anaga dhigo kuwii anigana ajar iga siiyay shaqadan qabanayo ninkan kuwa intifaaca laab ninka dhigo okay chapterka shanaad waxaan ku baran doonaa blant kigdom blant kigdom waxaan ku qeexaynaa hal habo nagu ka tegin blant kigdom waa maxay dabeecadu maxay leedahay dhir ayaan qeexaynaa dhirta ayaa waxaan ka baranaynaa bit by bit waxaan ku baran doonaa life characteristics ee dhirtu leedahay astaamaha ee dhirtu leedahay dhirtu maxay qudataa siday u qudataa qaabkii wax u samaysaa waxyaabo dhan ku baran doonaa waxaan ku baran doonaa hadduu ilaahay idma dhirta iyo macnaha divisionskeeda qeybaheeda macnaha main groupskeeda ayadoo lasii kala qeybiya hore waxaan kusoo qaadanay markaa taxonomy chapterka ugu sharaxinay in macnaha sub kigdom some phylum some class ay jiraan oo macnaha series of taxonomiga oo noo ahaa jiray kigdom phylum class family order gene order family gene species in macnaha mid kaste oo sii qeybsami karo saddexda ugu koreysa macnaha kigdomka iyo phylumka iyo glass haddaba kuwii ayaa sii qeybinaynaa hadduu ilaahay idmo balantiska markaan aragno boqortooyada divisions ee phylums u kala bixi doona divisionskaas glasses u kala saari doona glasska haddana phylums ay kala bixi doona hadduu ilaahay idmo midmid ayaa dubari doonaa wixi kasta oo maanta balants ku saabsan inkastoo hore aan kusoo qaadano waxyaaba badan haddana bugaagta kalena u qorayaan haddana waxaan kusoo gebgebi doonaa boqortooyadan loo yaqaano balanti kigdom ee chapterka u dambeeya ee sagaalaadka ama formonka bismillah casharkeena waxaan ku baran doonaa balant kigdom balantiska waxaad ogsoonahay nooleyaasha dunida ka jira inay yihiin labo sida realityga waagi hore loo kala saaray marka hore waa balant animalis aan lahay
labada ayaa kala saar labada laakiin multicellular living organism ka ah oo macnaha ugu waaweyn nolosha ku tirsan tahay dunidu waa balantiska animaliska gaar ahaan balantiska ayaa waxay leeyihin door muhiim ah dan animaliska sababtoo ah animalisku ma jiri lahayn haddays balantisku jirin that's why marka balantiska animaliska oo dhan uu ku xiran yahay noloshiisa meertada macna balantiskan ayagana sidee bay u nool yihiin qaabkay macnaha ma noo baahan yihiin mise annaga oo keliya u baahan waxyaabaas unama ku baran haddaba sidaa ogsanaa balantisku waxaa la yihahdaa waa dhirta waa noolaha keliya ee cuntadiisa samaysan kara kaasoo macnaha raw materials marka hore ku samaysan kara isku darsanayo waxyaaba u meelo kala duwan ka keena sunlightka oo qoraxda oo natural oo dabiiciya ayuu markuu helo carbon dioxide oo hawadu kasoo qabsado ku darsanaya labadaa markuu dhinacaan ka helo wuxuu sameynaya chlorophyll ama agaari waa inuu lahaada ugu darsada then labadaas markuu helo halka granka dhulka hoostiisa wuxuu ka keensada waxa loo yaqaana water waterka iyo mineral saltska xoogaa kamid a ayuu dhulka soo dhuuqadaa soay marka uu ka sameynayo waxa loo yaqaano glucose ama carbohydrates oo macnaha cunto ka kan ah okay waxyaabahaasoo dhan halhal aan qaadan doonaa waana mari doonaa insha allah casharka sii guda galo waa maanta waxaan ku baran doonaa casharka bilaabayna insha allah dabeecadaha ay dhirtu leedahay maxay tahay dabeecadaha ay dhirtu leedahay ayaan islawada arkaynaa insha allah general characteristics of plants dabeecadaha guud astaamaha guud ee dhir lagu garan karo ee kuwa kalaga soconta all plants autotrophic eukaryotic organisms okay dhirtoo dhan autotrophic waa waa maxay autotrophic autotrophic we can discuss about grade 10 ayaa wax badan oga soo hadalnay okay autotrophic waa waxa cuntadu ayaga samaysana auto means like trophic means meh marka waa they made the ovule cuntadu ay samaysan karaan eukaryote maxay tahay eukaryote waxaan barbar autotrophic waxaan barbar dhigaynaa heterotrophic oo animaliska ah heterotrophic means they need feed the different food they don't make the ovule cuntadooda ma samaysan karaan autotrophic heterotrophic ayaas barbar dhigaynaa autotrophic waxaa gooni u ah dhirta iyo green algae qaar ka mid ah waan ku cuntadu samaysan kara halka heterotrophic animalisku macnaha uu asagu gooni u yahay uus cuntada samaysan kara eukaryotic iyo ayagana prokaryotic farqa u dhexeeya laba erayo muhiim ah eukaryotic waa the organisms that have a nucleus in the nucleus para a nucleus membrane nucleus in nucleus membrane uu leeyahay in cell-ka macnaha marka laga hadlayo halka prokaryotic pro nuclear ama pro before nuclear membrane ay la yiraahdo ama vast nuclear membrane marka ayadu waxaan isbarbar dhigaynaa who is prokaryotic who is eukaryotic animaliska balantiska wixii ku jira waxaa loo yaqaano iyo muneeraha marka laga reebo muneeraha bisoo shanta boqortoy wuxuu ka yahay prokaryotic oo macnaha la leeyahay seelkoodu macnaha nuclear membrane qeexan malahan inta kale laakiin have a nuclear membrane have a nuclear membrane that's why marka prokaryotic organism gretenka terminology aan u sameeyay casharka soo horeeya waxaa loo yaqaanaa saan ogyaha seerkooda uu leeyahay waxyaabaha okay astaanta labaad waxa waa they are photo autotrophic meaning that can be prepared the own food using sunlight carbon dioxide and water inta aad ku sheegay waaye photo autotrophic waaye photo means light autotrophic horan soo marna ku cuntadooda samaysan kara macnaheedu maxay noqonaysaa waxay ka diyaarin karaan cuntadooda the own food the own food cuntadooda ayay waxay ka diyaarsan karaan waxa loo yaqaano using ayagoo isticmaalaya sunlight oo dabiici ah carbon dioxide oo hawada aan tufna ah iyo waxaa loo yaqaano water oo underground ka keensanaya labadan oo kor ay ka keenayaan iyo waxaa loo yaqaano waterko oo dhulka ay ka keensadaan xididada kusoo qaadaan asaanta saddexdu waxa waa all plants contain chlorophyll incolorable hasma waxay leedahay cagaari waxaan ku leeyahay cagaarshaha maana chlorophyll is a color in chloroplasta is a place of the cell meel cell kamid oo chloroplasma cagaari ay ku leedahay waa halkaas ayay cagaari ku leedahay hadii laga waayo chlorophyllkan in chloroplasma there is no made any food cuntadeeda ma samaysan karto maana qodobka afraad all plants have the wall dhammaan waxay leeyihiin unugyada dhirta gidaar darbiyad ayay leeyihiin oo cell wall lagu magacaabo composed of kaasoo ay ka samaysan tahay chemical substance walaa chemical kale lagu magacaabo cellulose meerah waa meerahda camal waxa u diiqaya dread like substances that found the wall of the tree geedka markaa jarto cellulose waxyaabaha murcaaya ayaa waxaa la cellulose meerah
qodobkan musty branches are multicellular dhammaan dhirtu badankeed waa unugyo badne laba erayo isbarbardhigeena waxay tahay horan uu soo baranay multicellular unicellular multicellular have a multiple cells halka view are unicellular kuwa yar oo dhirta kamid yihiin hal unug leh unicellular means single cell the last which are Tarski number 6 plants reproduce sexual and asexual sexual and asexual okay wa aray ayagana aan ad ugu soo baranay hore chapterka book 10aadka waxay u tarmi karaan sexual means lab iyo dhedig ayaa kulmay half sex okay where is asexual halka ay ku tarmayaan asexual trenches ana kana benervision conjugation is performation ay mararka qaar oo karta halka sexual ku baahan yahay male gamete and female gamete to use each other for fertilization to offspring so dalam so dalam lab iyo dhid uu uga baahan yahay halka waxaan uga baxnaa dabeecadaha ay leeyihiin dhirtu way badan yihiin laakiin generally ku ugu ay halka uga baxaan ayaanka kale waxaan ku baran doonaa dhirtu madam dabeecadeeda aan baranay aan si guud galno qaybo ma leedahay the divisions the definition main division is of the plant kingdom boqortooyadan plant kingdom ka ah kuweedu ugu waaweyn qaybaheedu ugu waaweyn ayaan baranayna ayaan okay there are the main division they are the main division wajir shan macnaha qaybood waxay tahay boqortooyo sab macnaha waxa loo yaqaan boqortooyada hoosaad division minus velum ayili shan fenomena dhana there are five main divisions of the plant kingdom and there we can division ugu magacaabo chlorophyta chloro means green marka chlorophyta nanistisa magac kale leeyahay waxa waa green algae halka meel mid ka labaad uu ka yahay division rhodophyta red algae halka division kale ku yahay bioveita oo ah brown algae division ka afran uu ka yahay bioveita bio of aista moses your liverwort and skudaha halka division ka shanan uu ka yahay oo abuuga badan aan ku qaadano tracheovita vasculabrans senum havum senum and venum look okay intaan waxaan uga faallo doonaa hal xabo the first four afarta gore division iska wixii leeyahay macnaha nan vascular balance ah laha halka mid ka shanaad la vascular balance what's vascular what's nan vascular okay nan vascular balance lack of vascular tissue ma aha vascular tissue oo xididada nudaya shaqeeya ma aha serum and venum serum ku wuxuu qaabilsan yahay inuu qaado oxygen and nutrients oxygen ka iyo something and water ka halka macnaha venum kuntada la sameeyay oo kala gudbiyo geedka transportation okay nan vascular waafahan vascular maxaa la yiraahdaa waa tan liskeeda half a zenum venum the multicellular body of nan vascular plants are called thallus bulurha thalli and unugyo badnaha kamid aan nan vascular ka lagu magacaabo thallus halka macna zenum venum naga dheelaa waxaan ugu dhaxday thalli ayaa lagu magacaabo division iska nan vascular plants ka aan muhiimadooda iyo dabeecadooda hadaan hor u sii gudbino waa afarta ugu horeysa waxa la yiraahdo midka koowaad division chlorophyta chlorophyta maxuu dabeecad leeyahay maxuu muhiim u leeyahay green algae is a most diverse group of algae some green algae and single cell some are colonial and some are multicellular qodobka waxaan aan green algae waa kuwa ugu badan ama waa gruubyada ugu baaxadda badan kala duwanaashooda some qaar kamida waa hal unugya qaar kalena kooxa qaar ka kalena waa unugyo badan qodobka labaad much pigment of green algae is chlorophyll midabka ugu weyn ee green algae ga cagaarun leeyahay midabka cagaarah agaarsha green algae qodobka saddexaad a common meelaha laga helo canku iyo waxa waa lakiska harooyinka bodiska bodiska meelaha biyo degaan balayada ama baraagaha ah most rock areas meelaha qoyaanka dhagaxyada ah ama marine qaar ka mid ah biyaha badda laga helo ayagu waxaa laga helaa marka water places sida soo koobo meelaha biyaha ayaa laga helaa some green algae reproduce asexually like a chlorella which is a unicellular green algae waxaa qaar ka mid u tarmaan asexual trenches maana halka oo ka mid ah tusaale chlorella chlorellas oo ah hal unug leh ka mid ah green algae kuwa kale waxay u tarmaan asexual waxaan u qoraa isogamous oo ogamous
isogamous maxaa la yihaha orgamous maxaa la yihaha isogamous to identical gametes involved in the reproduction, laba gameed oo isku mid a macnaha isku astaan ah. Ayo orgamous waa two different gametes, not identical, isku mid maahan oo kala duwan ayaa daranka. Muhiimadda uu leeyahay maxay tahay green and importance of colorphyta ama the green algae. Green algae are important to us in many ways. How badan ayuu muhiim noogu yahay green algae? Number one, it gives off oxygen into the water and the oxygen is used for other aquatic organisms. Wuxuu saaraa biyuhu wuxuu ku saaraa oxygen, oxygentaas maxaa isticmaalaa noolayaasha kale ee biyaha ku nool. Number two, it uses as a food for animals such as fish and snails. Okay, wuxuu cunto ahaan u isticmaalaa kalluunka iyo xaxayda ama snailska bashar ahaan. Nambarka saddexaad, it used as a fertilizer and animal feed. Waxaa loo isticmaalaa waxa loo yaqaano bacrimiyaal xayawaanka noo lagu quudiya. This is the characteristics and importance of the first division of colorophyta, green algae. The second division is rhodophyta, red algae. Deficient rhodophyta contains a reddish a pigment colored viaethrin. Wuxuu ka kooban yahay mid macnaha gudud xigeen ah lagu magacaabo viaethrin. Okay, almost all red algae are marines, dhammaan badankood waxaa laga helaa biyaha. Most live in tropical water and also are common along rock coast in cold water. Dhammaan waxaa laga helaa biyaha marinka ee badda ah, badankoodna waxay ku nool yihiin biyaha kululeeda. Sidoo kale waxay caan ku yihiin meelaha dhagxaanta xeebaha oo biyaha qabowga ay caan ku yihiin. All red algae reproduce asexually. Dhammaan transgenesis ayay u tarmaan. Mursula gametophytes produce two types of gametes, a large egg and smaller sperm. This reproduction algamous. Mursularka orgamiska gametophytes usuu daayaa oo laba a labadaasoo macnaha ukun weyn iyo sperm yar. Waa ukuntii oo macnaha for female and sperm for male oo yar macnaha, halka haddii kala duwan yihiin different ay ahaayeen waxaa ku magacaab jiran orgamous. Importance uu dunida u leeyahay maxay tahay? Some red algae as important food as from the part of the Asia. Cunto ahaan ayaa Asia looga isticmaalaa. Anaga baha uma qabno Soomaali ahaan, waxaan haysanaa cunto fresh, most fresh, amba fresh, dalkeenu waa fresh macnaha. Inan alge oo meelaha daxalada ama waa la beeraa, cado loo beeraa, beer camal loo beeraa, laakiin algaha hadaan sambal kaa siiyo waa meesha ku hesisatid iyo meesha bulacadda iyo waxyaabaha something ka soo baxa ee kalarada kala duwan, marna cagaarka ah, marka oo isbedelayo waxyaabaas ayaa la yirahdaa algaa. Laakiin ayagoo la beero beer caadi ay u jiraan dunida waa looga faa'iidaystaa. Anaga laakiin for technologically iyo macnaha hadda baahi gooni oo noo heysa malahan, inkastoo ay muhiim tahay inaga faa'iidaysa. Some red algae are used in bathing, ayaa loo isticmaalaa waxyaabaha qaar in lagu macaaneeyo preservatives, kaydin iyo ice cream loo isticmaalaa. Red algae are also used to manufacture agar. Agar ayaa lagu sameeyaa. Agar waa maxay? It's a material used in laboratories, waa qalab macnaha laboratoriyasha loo isticmaalo kaasoo lagu koriyo bacteria. Bacteria fungi ayaa cunto looga dhigaa si culture loogu sameeyo bacteriyadan ama kan. Okay, divisionka saddexaad waxaa waaye third division is viaethrin brown algae. Brown algae-ga contents wuxuu ka kooban yahay midab oo brown ah, lagu magacaabo phoxanthin. Okay, most brown algae-ga waa marine, isagana biyaha laga helaa badda. They are common coastal areas, meelaha xaabaha ay caan ku yihiin, especially in cold water, meelaha biyaha qabowga ah. Red algae, as a red algae, wuxuu lamid yahay sexual reproduction orgamous. Orgamous means large egg and smaller sperm. Muhimadiisa maxay tahay? Human are brown algae in many ways. Bini'aadamka siyaabo kala duwan ay u isticmaalaan. In Asia waxay u isticmaalaan waxa loo yaqaano brown algae-ga co-eating by humans. Bini'aadamku wuu cunaa. Northern Europe oo waqooyi Europe markay brown algae-ga laga hadlayo xayawaankii ku quudiyaan bacrimina way u isticmaalaan. Qodobka saddexaadna waxa waa brown algae-ga sidoo kale waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo latexka waa jilasan cosmeticska iyo ice creamka. Divisionka afraad wuxuu noqonaa waxaa loo yaqaano bairovet. Bairoveta waxaa waaye divisionka afraad, wuuna ka duwan yahay kuwa kale.
Division got the bioverses and small are small lab plants that don't contain a vascular tissue. بعدما رمانكو يكالو عن سمرين هايين مارين واتا كاني وا درير او لغا هلا بيه عن هن فاسكولا تيشو سين من فينامونا موس عن ليفر واتس صلى الله عليه وسلم وعانا عن لاك ذا تري ديفيشن انس اوف الالغاي ان ليفين واتا سدع ديفيشن ان سمرين بيه كنو لسي كدو وين اي معنا بارو فيتا لان بلانت سوايد عن هن فاسكولا تيشو لكن but they have a view specialized that allow them to live ilayhin dabeecado ama astaamo ku ogaanahay inay ku noolaan bari nabo they have a protective outer layer of cells called epidermis waxay la kabsaro ilaaliya macnaha lagu magacaabo epidermis they have number 2 they have a wax covering called a cuticle waxay leeyihiin walax xabaga oo ku dahaaran oo ilaalisa ayagana macnaha dahaarna u sameysa oo lagu magacaabo cuticle that prevent the less from dying out thalaskii oo macnaha ugu jira booska sanum ee filmka ayay waxay ka ilaalisaa loo yaqaan inuu macnaha oo dhinto ayay ka ilaalisaa marka qodobka saddexaad they have a root like structure called rhizoids waxay leeyihiin qaab dhismeed aan xidid amal aan nab have a true root maaha xidis run ah maaha Oh, okay, that entry in a ground, although parvites can grow on land, in Kostoruke, Kosovikarande is still restricted in most areas. Hadanamera, via Oyanka. They are absent vascular tissue. I come on parvites cannot transport food and water. Labamadam, I come in Zerem, Ivonum, Mugu, because on Tolum and I, Ubiamuk. But water moves osmosis, Udakahan, all movement of materials within a thalas by division. Division osmosis, Udakahan is good, Kohatula, but a division. iyo osmos active transport chapter ki sadhaad ee buugan barbaids ka require for special reproduction tran guni u baahan barbaids ka beneficial in the formation of soil faa'iidada waxa kamida arada iyo faa'iido u leeyahay where barbaids die markay dhintaan they are the organic materials into the soil markay dhintaan ama baabaan geedkan macnaha oo wuxuu sameynayaa organic materials ka walaxdu noolay ugu jira sidii uu ku daray arada this improves soil fertility taasna waxay sare u dhigaysaa oo kobcinaysa wanaajinaysa waxa loo yaqaan bacriminta tayada carrada ee leedahay the last division is a largest division division ka weyn una dambe waxa waa division tracheo tracheophyte vascular balance not green algae not brown algae not red algae not bioreveta is a vascular plant. Vascular plants belong to the division of the tracheophyte. Unlike bioreveta, vascular plants have developed a structure that obtain water and dissolve nutrients from deep in the ground. Vascular plants waxay leeyihiin division kan loo yaqaan tracheophyte. Si ka duwan bioreveta haddaba waxay leeyihiin qaab dhismeed horumarsan oo ay ku hana karaan biyahooda iyo nafaqada ku qasan carrada organic organisms of vascular plants himnaha eleyn vascular plants most vascular plants have a well developed structure organs himna aad u hormarsan in idaad perform special function kuwaas oo tashaqoyin gooni ah and this structure is said to be waxa kale organs to be include waxa kamid ah stem roots stems leaves and flowers what's the function of root oo soo socota dhulka ku celiya the ground and transportation ka iyo absorption of water ka waxa badan ka qabta waa transport support and habit stem is a support and transport leaves where the vector of photosynthesis flowers the place of reproduction so clear okay counting and this one you see this is a tree this is a plant Okay, the structure of plants. This is a root. We can start root. You know root, primary root, lateral root, root hair, root tip, root cap. Yeah. We can start root. And next you can stem. Next leaves, next flower. These are four main organs like plants. Okay, roots. Roots are organs that are specialized to collect water and dissolve materials. Roots are also hold plants into the ground. Some plants root like carrots store wood and roots are for three types of systems. Okay, xididadu waxa weeye meesha qaaska waa inay soo aruurto biyaha dissolving materials in aadantu qasan arada.
rootska waxay kaloo qabtaan geedka holy plants ground, dhulka ayay ku qabtaan oo ku hayaan some plants roots le carrot potato and sweet potatoes, cassava, we believe store food under the Kenyan roots are three types of system. Roots guys, gas system you can have fibrous root system, tap root system, and adventitious root system. Number one, fibrous root system. These are made of large and numerous branches, lama badan u leeyahay, which are equal in the size, kaso istilaaga hadii ahaan grasses and maize have a fibrous root. Also, iyo galleyda ayaa iska. Top root system. This has one large root which becomes flush, for example, into the carrot top, and root pulls and smaller root branches. Okay. Top root system ka waa one root oo aad u balaaran kaasoo flesh ama hilib ama macnaha wax la cuno isku bedelayo, for example waxaa kamida karootada ayaa kamid ah. Branches yaryarna way leeyihiin, small branches ilhaankan. Okay, we can look this one is carrot and this one is fibrous. Now but third, three adventitious adventitious root system of this type do not form from roots and root branches, but form stem and leaves. And vicious root may be probe roots or clipping roots or aerial roots. Okay. Vicious root ka asaga kama asal maka yimaado ama kama soo samaysmo xididka, laakiin wuxuu ka soo xididka laamihiisa, laakiin wuxuu ka soo samaysmaa caleemaha iyo jirida geedka ayuu macnaha ka soo baxa stem. Advisor root ka daba prom roots ka noqon kara geedaha la korayo, noqon kara clip roots iyo area oo midka flower ta amal. This one stem ka baxa mujud stem leaves halka ka baxa halka stem. This is our stem. Stem is an organ that conduct water minerals from the roots to the other parts of the plant. Stems is a main function of the water conducts water and minerals from the roots to the other parts of the plant. Stem can also contact food from leaves. Okay, stem can also contact food from leaves and also the rest of the plants. Many stem like sugar cane can store food. Chirida qaar sida qasabka waxay kaydiyaan cuntada. Some stem is carrion photosynthesis. Cuntada some stem. Three trunks are actual stems. Plants that do not contain wood stem called herbs. Dhirta yarka macnaha cosleyda lahaa macnaha herbivorous ay ka timid ooska oo wood weyn aan lahayn stem weyn oo alwaax aan lahayn kaasa. Herbaceous plants usually do not live for more than 1 year. Most stems grow above the ground. The banana tree do have ample in a cockroach. But the view stems are underground stem like a coir or a husk. Tuberous, broccoli, such as potatoes and cassava, underground modified stem. See that. ama hoggaa patatiga ama baradhadaba saa u taqaanid waxay ka baxaan underground modified stem jirida ana loo hormariyo. These stems have always noticed abruqabruqay leeyahay. Some stem grow horizontally along to the surface of the ground and call it tallers. Kuwa qaar alxamdulillah these stems have always noticed ayay leeyihiin. Some stems grow horizontal ahaan ay u samaysmaan waxa loo yaqaan horizontal and vertical. I think so. Okay, horizontal ayay u baxaan surface-ka ground-ka waxaan lagu magacaabaa stall leaves. Leaves are the main photosynthetic organ of vascular plants. Plant leaves are for what? Flattened, exposed to the sunlight, leaves produce food that's used for the rest of the plant. Some leaves store wood like a kale and spinach.
Liviska waa meesha ugu weyn main photosynthetic organ vascular plant. Vascular plant ku wallahi meesha ugu weyn cuntada lagu sameeyo ayay tahay processka dhaca photosynthesiska. Waa meesha la yiraahdo soo waad phlegmat. Wa balaaran tahay dad exposed to sunlight, qorraxda ku banbaxsan tahay. And leaves produce food that's used by the rest of the plant. Qaybaha geedka kale oo dhan cuntada ay isticmaalaan oo dhan ayuu soo daayaa. Some leaves store food like a kale. The kale and spinach is the plants that leaf that eat their leaves like bagel ama salato something casto lada kuwa iyo waxa lamid ah. Leaves are usually green. Some are variegated green with a patch of other colors and others are be brown. But the mice the aadiga ah dhirtu caleemahoodu waa cagaar halka kuwa kale yara ay ku darsan karaan midab kale kuwa kale ay xogaa brown ka soo muuqan karaan. Hexavalent is being unrolled leaves for protection of animals. laaban oo difaacda macnaha ka difaacda xayawaanaadka. Well, hydrovites kuwa dhahana have a large leaf of transpiration iliin caleen weyn oo ay ka neefsan karaan. Some serophytes have leaves with a shiny wax surface. Dushooda inay aad u dhalaalayso xabag ay leedahay macnaha leaves very a shape says aad bay u kala duwan yihiin xadiga iyo macnaha muuqa intaba day maybe a cambon or zimbal waxay noqon karaan kuwa simbal oo yar kuwa cambon a isku dhig. Simbal leaf has only one leaf plate. All leaf plate ay leedahay waxaa loo yaqaano midka allah simbalka one petal asal and well cambon leaf ayadana the plate is divided into several plates this this one you know blades cambonka wuxuu lahaana waxyaabo badan u lahaana halka simbalka this one kali ee noqonayso halka gacantan camal ee bladeka ka noqonay ama cambon leafiska waxaa loo yaqaano. Leaflets are attached into the one petal. One petal ka leaflets ay ku dhigan oo badan. Flowers is a reproductive parts of the plants. Some plants produce flowers. Xibinta taranka dhirta ayaa waxaa loo yaqaana flowers, dhirtuna ka taranto. Well, others do not. You will learn more about the flowers later in chapter and trichophytes are classified into two subdivisions. And gooni ayaan flowers kusoo baro doona dib ugu baro doona laakiin dhirta qaar ah flowers lahayn ayaa jirta taasoo ay marka trichophytes da dib u laaban waa division kishanaad waxaanu kala qaybinaynaa two. You know? Two. Okay, waxaanu kala qaybinaynaa subdivision oo lagu magacaabo petrodiophyta oo lagu magacaabo vascular seedless plants. Dhirta vascular laakiin aan aniinta lahayn. Iyo subdivision lagu magacaabo spermatophyta oo aan dhirta aniinta lahayn. Okay. You know, geed aan iniin lahayn ama mir lahayn mirtaasan dhulka aan lagu ridi karo. How it will be produced? Sidoo ku talo mikan. You know that? Like a banana, gas, mostly loo beera. Okay? Mirtiisa ma la beera? You know Somalia in geed mosque ay jaraan ayagu abuuraan sama. Like where is the banana tree comes from originally? Aw in intu kasoo farcamay. Okay guys, you mean homework. Number one, subdivision kan hadaan qaadano waxaa leenahay they have well developed vascular tissue aad u hormarsan ay leeyihiin. They have underground stems called rhizomes and leaves. Waxay leeyihiin dhulka hoostooda waxyaaba jirid ah iyo caleem ayay leeyihiin. They are mainly found in a damp place, meelo qoyaanka laga helaa, because of they need a water of reproduction. Tarankooda biyo uga baahan yihiin. The sporovita generation is a dominant life cycle. What dominant recessive, you know dominant recessive, shiqi. Okay. Number two, subdivision is spermatophyta. Vascular seed plants. Dhirta macnaha seed kale. The term is spermatophyta is derived from the word sperm, which means seed. You know, seed of a human sperm. And phyta means plant. Marka dhirta waxa waaye sperm kedo. Plants that produce seeds is called spermatophyte, and scientists divide more than any spermatophytes into two major classes.
subdivisions موجودو سجا subdivision أها subdivision نصي قبلنا مكاسة جين okay Chinese Burma neck seed anterior Burma cover seed لو هذا ممكن قاعدة أنا بدي إن أنت تدورن تامين إن أنت سقاون تحي مثل كود choose Burma the term Chima means naked naked means there is not cover where the sperm means seed choose Burma of plants that produce exposed seeds in a structure called cones when tartarus coming to all this Burma is the production of seed and cones okay madam Chinese معناه the naked هل كسبم كانوا قضي وعلو يقان السيد كالسيد كان دبولن وايج سبيرما بلانتس كانوا حوت صوص عران اكسبوسر سيد سيد بنان كتال غاب سميد كانوا كانوا سلقوا مقعبا دو بي عدهي كسمي هينو حاكم اذا جو ساني صوص عران سيد اور كونس كورا دي كرتا ما سيد دي كرتا انجو سبيرما the name انجو سبيرما means cover seed نمبر كلابات an interdependent anchor sperm are most plentiful kind of plant living today there's good badan amount la yaro way all anchor sperm possesses really to charter not found in anchor sperm anchor sperm anchor sperm anchor sperm jus sperm la badaba cadaysa laga helin ilay go all half of flowers wixli all half seeds that develop with a fruit inside the seed of anchor sperm are thin embryotic leaves called cotyledon in some angiosperm have one cotyledon in this plant's called monocotyledons. Seeds ka dhamaan dabeecadda labada xawaas seeds ka dhamaan tu xuliya fruit inside mira aya gudaha ugu jira qudrad amal the seeds ka angiosperm ma helayeen bu orkuchir embryonic leaf ay leeyeen lagu magacaabo cotyledon cotyledon iska laba kala qaybinayna dicotyledon monocotyledon laba inii leh hal inii leh anasam angiosperm marka halena half one motocotyledon kala dhaxal magacaabo mono ala kala lagu magacaabo di some examples of motocotyledon monocotyledon is galleyda kamida zorta kamida digirta sanka with price palm trees the manak well others angiosperm have two cotyledons laba macna afra called dicotyledons some dicots monocot a dicot what they also gabi karta some dicots called penis digirta kamida akal dela cinino galleyda kamida la karta no this kind of pea grams or something just sperm produce a majority of human food and do the bill adding mesh badan laga helo this one they produce people with a wood cotton you know this one what happened and just sperm produce of some majority of a human being they provide a food with a wood and waxa ka helaan waxa loo yaqaan alwaah wa suuf nafsili daawo isbis waxa wax lagu calafay mana ada products ay waxyaabo in addition they provide a much of pure of natural world dunida dhan ay qoray and sperm are also base of modern agriculture research and barad azriga dunida hada laga sameeyo ay ku base gareysan to loo yaqaan this one okay dulka dhan ay qurxiyaan jasperma waana waxa modern agriculture okay mono iyo dicotyledon monocotys and dicotys monocotys and dicotys monocotys this one akal dilaaci kartaa no sorry mono makal dilaaci kartid di allow for seed structure algan kargay see each seed is made up of three parts in inkasta ay ka kooban saddex embryo immature diploid plant urgujir the seed coat tough and waterproof covering the hard core and the food supply in mid qoodi is started food that is used for when the seed terminates until it is capable of producing its own food for photosynthesis saddex ay ka kooban tahay waa embryo urgujirti ah seed coat oo ilaalinaya iyo midka cuntada siinaya kaaso cuntada siinaya ilaa terminate ku sameeyo ka qiimeeyo ana kaso baxayso awoodna u yeelana photosynthesis embryo contains in the tiny embryonic structure namely or gujir wax yaaba yar yar ka kooban tahay dana bloomule this structure that develops into the shoot
قيبت معناه should should and root should and root this plan should على وعيد كسب أحسن radic is embryonic structure that grow into root حدث كقيبت كسب بعضا يقيبت should كسب بعضا لو كرد the seed can be light dominant of many years without losing its ability of germination wax baadan ayuu qarsanaan kara asagoo aan dhuminin awood uu ku tarmi laha okay halkaan waxaan uga soo baxnay waxa loo yaqaan plants you know plants what do you remember plants for what we can learn this lesson we can continue on with the recap for the last we learned characteristics we learned the divisions We learn subdivisions. We learn divisions, the characters and their importance. We learn the matchup organs of the plants and their functional structure. We learn division, subdivision, and subdivision. We can learn nutrition in plants, the characters of plants, nutrition, excretion, reproduction, respiration. Oh, one of the seven characters we learned this one. Okay, let's go. Nutrition in plants. Nutrition in plants is wa habka ay u qudato iska qeexanta dhirta cuntada ay sameysataa tamar dhaanay. Wa iska qeexanya warkaas midna waxay ku sameysataa loo yaqaan chemoautotrophic midna phototrophic midna kiimika ahaan oo ay autotrophic darsato midna photo oo ilaysa ahaan ku sameysataa. Living organisms require food to sustain life. Food is also required for carrying out metabolic activities such as respiration, growth, repair of wound, all tissues, and living organisms. Okay, untada la cunayaan waxay u baahan tahay gubid iyo shidid si macnaha respiration oo tamar looga helo, korid looga helo si u dayacdo unugyadii baabacay noolaha. Hadaba the process of which organisms obtain nutrients and eliminate them they are referred to as nutrition habka ugu faa'iideystan cuntada u qaatan ayaa wax lagu magacaaba nutrition the modes of nutrition differ depending on the type of organism we could do in nolaha both autotrophism and heterotrophism heterotrophism I can talk about different and grade 11 and grade 10 and something like that autotrophic we can discuss here modes of nutrition they have identified Autotrophism is a mode of nutrition hab oo la shaqeeyo macnaheedu nooluhu oo ku sameeyo cunsadiisa asagoo isticmaalaya complex food substances kan soo saara from a simple substances okay these substances are oo ka sameeyaan carbon dioxide carbon dioxide this one is say water light and chemical energy intaas ka helaya chemical energy means light or light or something The simple substances are obtained from the immediate environment. Living organisms that make their own food under the substances are trophies, fire or green gas. Heterotrophies is a more of new to have all the show, so look like other show, and to come back so other see the carbohydrates, protein, your fats, your carbon, your chicken, lift ammonia, organisms, gas, or omega, and the horlos, me, a ubahin, or omega, heterotrophies. Okay, autotrophism can see one of the things that we have Autotrophism is a process by which some plants manufacture their own food. However, we have some carbohydrate simple substances such as carbon dioxide, water, where the sunlight is used as a source of energy. This is the first thing. The process refers to as photosynthesis. Photo means light, where synthesis means matte. Something green algae obtain energy to make a food from the oxidation of chemicals. Oxidation of chemicals is a process of photosynthesis. As a result of photosynthesis, the food substances such as carbohydrates, proteins, fats are formed. Plants are therefore a primary producers. This too, as associations, animals directly and indirectly depend on them source of food. We have Therefore, it can be concluded the process of photosynthesis involves the conversion of light energy into the form of the that can be utilized all living organisms. Okay, during the process of photosynthesis, carbon dioxide from the atmosphere is used. However, oxygen is given out.
animals plants kala badba isticmaalaya use oxygen from the atmosphere of respiration command this carbon dioxide ka one of the product of respiration habka maana ay kamid tahay habka wax soo saarka static structure of leaf leaf structure keda inaan barno the following description of structure and function of the parts of leaf plow cuticle around us amarnay epidermis we don't talk about around us amarnay pistil layer waxaa leeyahay The stellar layer is a cell located in the beneath. Okay. And as dul marabal aran usan marne lakin we can isha ina marina hanmar sibub si sara lahan. And critical horror also check no hand on a thin and cellular wax waterproof and transparent layer of the coats upper and lower surface of the leaf. Wow, I'm an thin layer ama la kabir o cell ama an o cellular and lan habag ama la biya iska saara transparent layer la kabad dana gudbiya coat yor u leeyahay ma'ana hoos dahar yar oo kor iyo hoos u leeyahay caleenta ma'ana. Wuxuu yareeyaa macnaha biyaha oo saaidka u dhuma wuxuu difaacaa in nodayaasha gudaha ee caleenta macnaha mechanical damage inay soo gaarto wuxuu kaloo difaacaa inay galaan cudurada iyo waxyaabaha sababa microorgan criticalka waa transparent wuxuuna ogolaadaa inay galaan eleska ayuu galaa si cuntada u samaysan anomalena critical in hada isla fahan epidemic corona soo marno wala ka basay ugu sareeyay shoo wala wana sayaftay wana adiga hada abr and lower surface of the leaf alent maana qayb gudaha banana wala gaana labada seriska wuxuu leeyahay color plasma lahan except marka la gaar si score marka color plasma organelles ka kooban maana photosynthesis samayay way color well ka hada epidemic ka soo daaya critical aan sidoo kale wuxuu dhaha ilaaliya wax loo yaqaan oo daboola nodayaasha gudaha wuxuuna ka difaaca mekaanika damage iyo cudurada kale sidoo kale this structure kiswa ka the gar cells ka as special bean shaped epidermis cells gar cells ku waa qaas u digirta amal aan muuqid ah mostly found in the lower surface of the leaf and it is also like an like the adjustment of epidermis the gar cells contain chloroplast mainly are able to carry out the photosynthesis in a wood on to some is and control the opening and closing of the stomata the small openings oo ku yaalo dhirta macna ay ka neefsato waa kana through the stomata air moves in and out of leaf meesha ka neefsato san ka Bell said layer this layer cell is located in beneath of the epidermis epidermis ko cause ya oo dhaw yahay macnaha it consists of cylindrical shaped dhuluba amal qab oo leeyahay oo isku packet kareysan ama isku dhigay long axis to leeyahay tir oo bedicula macnaha ku qoto min surface they have a numerous color plasma containing chlorophyllin or laga marmaan ay ta photosynthesis hadaba position kooda iyo arrangement kooda waxa suurtagelinaysa maxsan sunlight is born all of magaabo mesophyll layer this a layer of the cell between the basalite and the lower epidermis oo dhaxay basalite ka lower epidermis ka cells kan macna irregular qaab ma laha laakin oo loose ilaadana way dabacsan macna qaabku isku heystaan large space oo dhaxay ayaga hawada hadaba si waxay u gudbi kartaa ana communication pathway ee samayn karta ay hawadu ku gudbaa macna in and out cell ka ku wan kana baxa unlike the basal cells kan waxa ku koobay few chloroplast this contain this cancer because it could be why the lower surface of the leaf is a lighter color on the upper surface waa qaybta hoose qaybta macnaha qaybta why wasabta qaybta hoose surface ka hoose agu ila spanta qaybta sare leaving hadda yar ka imar the leaf has excessive system that veins which ensures that every cell is close to the supply of materials waxa leh veins oo royal yar iyo leedahay si macna mid kasto u gaar each vein is a vascular bundle oo consists of serum and carbon lamaane oo ka kooban nabadood u leh through the cell okay water and mineral salts are conducted from the roots to the leaf cells well manufactured food is translocated through the phloem and usba biyaha iyo macdanta iyo waxyaabaha looga baahan yahay ka dhan waxa xidid ka soo qaada qaybaha kale waa phloemka halka macnaa cuntadii la sameeyay oo qaado phloemka asagana u geeyo caleemo ka qaada qaybaha kale oo geeyo study discussions name three cells in leaf which contain chloroplast summary adaptation of leaf of photosynthetic and production okay horo soo shaqnay in summary aan ku sameynay idan leaves possess special structure qabismeed gooni leedahay structures kaas oo suurtageliya enable them to carry out of process of photosynthesis efficiently si caadiga macna u dhici karto okay hadaba structure waxa kamid ku soo socda broad flat macna
oo ballaaran inay leedahay lamiin lagu magacaabo asagoo surface weyn siinayo si absorption carbon dioxide-ka sanad ku dhacdo tinnes a leaf allowis macnaha alaanta oo yaraanaysa waxay ogolaanaysaa isagana ileyska ee carbon dioxide-ka macnaha inay gudbaan short distance-ga oo photosynthesis u dhaco qodobka saddexaad nooca waay waxa loo yaqaano presence of stomata inay ahaato kaasoo macnaha suurtagelinaysa isugudubka carbon dioxide-ka critically epidemic-ka ayagana waxay suurtagelinayaan transparent enough wax ku gudbaan maadaama ogolaanaya inay ka gudbaan ileyska bisoseliska bisoseliska asagana wuxuu ka koobaya nambaro badan oo chloroplasma kaasoo macnaha isku habaysan locationkooda ku xigan epidemic ayaa wuxuu u suurtagelinaya waxaa loo yaqaana inay hesho maximum sunlight-ka halka extensive fainka oo xidido badan in leedahay ay u suurtagelinayaan inay gudbaan biyihii iyo macdantii macnaha photosynthesis-ka looga baxana halka wasaqdii qash saarka loogu soo saaro ama productigii oo lasoo qaado oo ku samaysnayd the a species-ka ayagana sponge-ka waxay suurtagelinaya misofelayerka wuxuu suurtagelinaya inafalow inuu gaaska wareegaan isku gudbaan da halka qodobka ugu dambeeya uu yahay regular arrangement of leaves-ka caleenta qaab habaysan u habaysan manaa inay yareynayso inay collapsing samayso ama overshadow ina samayso oo leaf music ugu maraqo caleenka inay daawato macnaha da kaloro blast yaa iska sheebid waa the organ of the kamida caleentii macnaha qaar ahaan qeybta ugu muhiimsaneed ee cagaaraha aan dhihin waxaan leyna waxa loo yaqaana color balasmaha waxaan ku magacaabayna organelis founder laga helo in koto oo cytoplasmka oo dhirta macnaha ay leedahay which color balasma is bound of double unit membrane xuub lamaana leeyihin outer and inner membrane xuub gudaha iyo kan banaanka leeyihin internal midka gudaha marka wuxuu ka koobay layers oo lagu magacaabo lamiina halka macnaha kuwa kalena uuka suspended ku yahay aquas matarkas lagu magacaabo stomata lamiinahan maybe wuxuu ahaan karaa waxaa loo yaqaana interfaliska uu ka kala duwanaanaya layriska membraneska si wada jiray ugaaaan granium lagu magacaabo ama gran lagu magacaabo haddaba dhammaan waxaa tusaaya picturekan loo yaqaano colorvelk marka moleculeskooda iyo kuwa kale photostatic migmatiga intaba graniumka laga hela kaasoo siya large surface macnaha area siinaysa baaxad aada u ballaaran oo u ku suurtagelisa number of color plasma inay meesha karaan color plasma moleculeska waxay dhuuqaan ileyska ay soo dhuuqaan oo laga maarmaanka u tahay inay ka dhacdo unta samaysanka storma asagana wuxuu ka koobanya enzymes oo xawaareeya ama macnaha xawaare geliya firfircooni geliya photosynthesis-ka qaabka u dhaco in this all picture practical application and habki waxa uu samaysmayaan carbon dioxide water and light energy aad xad imaana carbon dioxide iyo water helaysa ka ileyska imaana glucose soo deynaya plus oxygen maana glucose-ka hawadana waxa uu sii deynaysaa oxygen ona ka isticmaalna glucose-kiina waxaan isticmaalayna ana structure ahaan waa kana waa dis carbon dioxide oo balanced a water balanced a sunlight-ka inta imaanaysa glucose waxa loo yaqaano water and oxygen ayaa imaanaya study this question is please the process of photosynthesis the process of photosynthesis is a one hour lag please okay I need this video to cover this chapter in one hour the process of photosynthesis hananka u dhacdo photosynthesis the raw material is from photosynthesis water carbon dioxide and gas waraan soo marno wax badan for the process takes place oo dhaca waxaa loo baahan yahay requires a presence of sunlight light loo baahan chlorophyll pigment midkabs laga maarmaan sida hore lagugu soo sheegay the process-kan macnaha wuxuu u baahan yahay chloroplasma ka dhaca water iyo carbon dioxide ka labada molecules-kas wax aadan isbedelo badan oo chemical iska presence of sunlight markay helaan macnaha carbohydrate si sameeyaan oxygen ayaa la tuura waxa loo yaqaan byproduct the process-kas waxaa lagu soo qeexay ama lagu soo koobaya equation-ka macnaha kor kugu cusan ee aada soo aray after this process-kas marka asagu qeexaya complex molecules lagu sameeyo haddaba laba loo kala saaro photosynthesis stage iyo loo yaqaan light dependent stage light dependent stage wax kale ma ahan this one marka saan dhaco waterka loo yaqaano chlorophyll imaanaya energy ayay helaysa waxa loo yaqaan intaas soo baxayso okay this one light stage lagu magacaabo side haddii wax yaraan kaaga taabta initial state-kan process-kan waxaa waaye acris grano ka dhaca color plasma molecules-ka ayaa waxay dhuuqan ileska kaasoo ay soo deynayaan biyaha ay kala jibinaya biyaha markay kala jibinaya oxygen hydrogen oo loo kala jibinaya this process-kaas waxaa lagu magacaabo photolysis water okay
ATB la sameeyo trophosphate wala adenosine trophosphate la sameeyo glucose arka marka soo hayso bidala process ka marka la sameeyo dark stage macna dark stage ka this process second stage ka oo marayso photosynthesis ku waxa sameeyna cells ka macna hadii la helo weather light is pressed on not marka la jaal caawada amar oo dhaca carbon dioxide and hydrogen ka macna aya from to form symbol ay sameeyna sugar kaas oo magaca carbon dioxide fixation ay lagu na ATP ga sameeyna wixii loo yaqaan waxyaabaha isku daraya ka bacda la sameeyna study discussions also determine factors affecting the rate of photosynthesis qodo badan saameeyay maana latent test maana badna shaa oo leeska badan faris dhe ne wuxuu kulli maal maana ku duwan yahay leesku maana oo marba marka uu ka duwan yahay maalinka habeenka ka duwan yahay waxa soo noo saameeyay loo yaqaan ka maadaam uu kala duwan yahay one bright sunday adey maana maalin oo qorax ay photosynthesis ka dhacay aad ay maana xadigid u badan tahay way ka dara badan tahay waxa samaysay maayo maana darur samaysay the rate of photosynthesis oo ku dhaca waxay ku kordhi kartaa light intensity oo kordha maana waa inta muhiimadeedu waa walaad kan inuu maana saameeyo rate of photosynthesis light intensity as rate of carbon dioxide carbon dioxide amount of carbon dioxide that is 0.003 percentage less than vary in much more than maana hadana waxa lagu control greenhouse effect ay rugo karada si loo kordhi carbon dioxide kan waxa kor concentration result in linear increase the rate of photosynthesis hadii loo kordhi waxa kor ay waxna carbon dioxide rate of photosynthesis ku dhici kara haduu hoos loo dhigana waxa hoos u dhici kara rate ka maana temperature is control enzymes and enzyme control reaction sector oo sameeyaa hadii heerkulku isbedelo low rate ka macna haduu heerkulku hoos u dhaco rate ka ayaa wuxuu sameeyaa hoos u dhacay oo photosynthesis ka cuntada ku sameeyaa haduu rate ka kor u kacana temperature kor u kacana rate ka cuntada ay ku sameeyaa ayaa kor u kaca water aan dhirta water ka macna u baahan tahay dhirta maadaama caalamiga ay water ku baahan yihiin dib iyo ku bitaan waxa loo yaqaan water ay raacay macna lack of water hadii noqotana photosynthesis ma badi karto rid hoos u dhacay ama ma badi karto taas waa dib iyo badan la helo marka dhir oo sameys magra dib iyo badan la helin waa ka sawir tan need for money babas u jeedo badan biyo lagu baahan yahay si uu sameeyo shortage of food photosynthesis cunada in la yareeyo macna xadiga waxa ay suurtagelinaysaa in optimum laga dhigo temperature ke condition iska waxyaabo sanan in mid kasta laga taxadaro iyo baahan okay excretion ka oo soo saaray wax kale ma ahan waxa dhacaysa excretion qasshaar inay sameeyaan qasshaar kan marka waxa loo sameeynaa iska muhiim dhirtu wax iska soo deysa carbon dioxide you know that carbon dioxide soo deysa biyaha iska dhimisa marka inta aad ugu badan qasshaarkeedan ay waa kana some metabolic waste product ka oxygen and carbon dioxide ka mid ah iyo organic product macna waste product ah not all metabolic waste product kama dhacaan dhirta eliminated by immediate form it's degdeg ah oo kala noolaya shaqada iska ma soo saaro other waste product is stored in harmless forms hab macna oo wax ay sameeyeen oxygen si loo saaro oxygen is a waste product ay loo saaro macna photosynthesis inta lagu jiro macna maanki aan qaybaha ka roosa carbon dioxide la sameeyo iyo water biya labada waste product ee dhirta iska soo saarta neefaan iska soo saarta labada waxa isticmaasha hadana photosynthesis ka inta lagu jiro macna merkosto photosynthesis dhicin ay iska soo saarta oo kale methods excretion dhirta division iska soo saarta dhirta macna gas iska in the product of photosynthesis ka dhirta labada oxygen iyo carbon dioxide iyo water ka labada diffuse out into balance ay isku soo release through stomata aan sidana macna in the root marka laga hadlayo waste gases ka diffuse into the soil solution arada lagu sidee stems marka laga hadlayo release through lattice ka lagu sidee storage of excreted substance in plants macna waxyaabaha excretory ga dhirta oo kale some of the product statement the toxin balance are covered into the less harm wala bedela macna oo ayga la bedela storage si loo keydiyo macna parts of the petal ka lagu magaca ama leaves ka ama fruit ka loo keydiyo kuwaas macna eventually shed by the plant some plants has more ghost product as well stored in vacuous loo keydiyo some stored in deep fermentation oo macna loo keydiyo sida wood ka ama back waxa la mid ah loo keydiyo marka aquatic balance ka loose most of what and the waste substance by division directed into the surrounding effort dirt biya ku nool si directly biya iska sii bisa waxa ay baahan use useful and harmful excretory maana waxa ay wax khatarta ah dirt soo saar what we get from the following plants dirt soo saar maana kan ina dirt maana harmful weelay faa'iido weelay other substances tea coffee and cannabis ya repertory we get from these plants useful and harmful faa'iido labada caffeine obtained from the tea and coffee plants babin from the papaya galagala cannabis from the cannabis saliva galagala plants rubber can from the rubber tree galagala some of these plants are considered useful for humans but
economic importance dan dhaqaale ahaan faa'iido u leeyin gaafeenka iyo kafeega iyo tiiga iyo dhammaantood other leg cabiska considered harmful law ixtiraam ah inuu qatar leeyahay humans also use some of the plants waste product is small amount of medicine daawahan and do you know that any of plant in your locality which is used in medicine yes dhir badan ayaa loo yahay other plants come and a handful effects of human kula waxa way small amount and also large amount ya la isticmaalo waxa ay as excrete ee kamid yihiin bilaadan this one hal hal loo fiirina marka cabinein oo acres intii aan kafee laga helay koga net issues for heart respiratory stimulant in the uretic okay what method something drugs amal either kind of track why or loo isticmaalo waxa ay kuunina kamid ayay is ayadana found waxa laga helay trace and cut lagu magacaabo ayadana control malaria da ay lagu control geedaha malaria da la sameeyo cocaine ayaa kamid cocaine is obtained from the leaves of south american plant coca lagu magacaabo coca kan caadiga dhirta looga soo sameeyo geedka macna okay living and chowing on this great physical and mental effect ayadana addiction ila dhahay macna qofka la qabsan karo fiiska hashishka hashishka drug asagana aan black lagu magacaabo wax laga helo kore lagu magacaabo cannabis sativa ayaa lagu magacaabo drugska smoking sigaar loo cabo sigaar aan beverages ka loo isticmaalo mararka very very harmful mental psychological effect iyo aad hashishku khatar u leeyahay wana khatarta soo badan okay Kronosis alkaloid ayuu ka yimid macnaheysa waa ruutka macnaha kronoska geedka la dhahay wuxuuna soo fargeliyaa macnaha cell division qaabku sababku u sameysma new cell in body ayaa lagu sameeyaa kaasna asagana cancer cells ka duwan taniska is group of asagana complex substance waxyaabaha ka mid ah waa acidic test ka macnaha leh adana sid dhaxda ayaa wuxuu sameeyaa dissolving cell qaabku kumleya a quite common in back of trees meela macnaha laga helaa waa something asagana conjugated in protein ayuu sameeyaa oo qatarta soo leeyahay use waxaa loo isticmaalaa dyeing clothing and printing in fabrics ayaa waxaa loo isticmaalaa in rubber in jirka the heather carbon is which mean in the composite of hydrogen and carbon atoms labada isku dursan the primary source of a natural rubber in jirka macnaha dabiiciga carbohydrates ka loo sameeyaa baraba lagu magacaabo kaasoo macnaha rubberka marka microscopic particles-ka waa oo hydrogen carbon-ka la sameeyo latex-ka waxyaaba dabacsanaan plant-ka waxa la dhahayo dhirta macnaha excretory product-kooda haddaba waxyaaba is soo basically useful in but remember that excessive use of any one of them whether legal or illegal is harmful hadii sharci ama sharci darro loo isticmaalo inta macnaha qadarta drugs ka use for recent babos only under the doctor inuu macnaha oo ku sheego oo koorisa doctor wuxuu ku sheegay ku isticmaali kartaa dhifta the number of reasons of this one of the beneficials koo ugu caansan overdose drug la sameeyo so control of self they may engage with so if bad activities that can lead to one contract maana HIV ga and subsequently AIDS remember AIDS is a killer you know do you like it has no now cruel yet waxaa daawan loo maatee ka anafood drugs daawayn weyn ka fogaata waxa la mid macna maadaama aan la ogeyn inuu soo dangerous oo yaa ka can discuss this reproduction okay waxaan ku soo gabagabeynayaa dowladaydu kana ugu dambeeyay oo maleyn inuu dheerada reproductionka inta kale ka dambeeyso dhan waa for revision wixii aan horo soo sharaxay reproduction plans dhirtu sida u taranta alternation of generation and generations with the like so common with all land plants and some advanced and algae such as Namiroi Abarovich exhibit alternation of generation so generation global dynamics ay aan ku dhihin dhirta laga dhulka laga helo sida barafeyta nooc kamid iyo dhirta caadiga two types of organisms ajra haploid gamete ovaita generation and diploid sporovaita generation alternative life cycle midkay dooranayso and the summary of the below this one vegetative reproduction of you know vegetative reproduction in the growth of the cell yeah plant body and this egg something gametophyte generation something is this you look as a picture of an image the haploid generation is called the gametophyte because of let's go down okay and we continue the haploid generation
marka ka hadlayno waxa loo yaqaano gametophyte-ha oo sameynaya waxaa loo magacaabaa gametophyte sababtoo waxay tahay it undergoes sexual reproduction trenches loo maraa to produce a gamete male gamete or female gamete it must be produced waxaa lasoo saaraa ama female gamete ama macnaha male gamete waa macnaha eeggi male gamete hadaa maqasho sperm-kii halka female gamete noqonayso waxaa loo yaqaano ovary ama egg. Okay, production of gamete involves meiosis and mitosis ay maraysa like in gamete ka production kiisa waxay sameeyaan mitosis. Some gametes also haploid and ayaa lagu magacaabaa the gametes fuse to form isku labada gamete way isku tagaan oo haploid macnaha oo labada doodi halka diploid ay ka noqono n iyo 2n ayaa la clear which grows into the next generation halkaas oo jeer ku xiga soo baxa the diploid is borovate as a generation is called is borovate because it undergoes a sexual reproduction ayuu maraya to produce spores so production of spores so saarteed then involves meiosis ayuu ku lug leedahay so that there is a return into the haploid condition ayaa dib loogu laabanaa the haploid spore give rise to the gametophyte ayay bixinayaan oo generation ah one of the two generation labada generation mid ka midan is always more conspicuous and occupies a greater proportion of the life cycle ayagaan u badan kara nolosha intooda badan the generation called dominant generation ay ku magacaabeena in all biophytes and the gametophyte generation is dominant okay in all other land balance of sporophyte generation is dominant ayagaan okay labadooda waa dominant shaqeeya la shaqeeya recessive ayuu ka soo horjeedaa arigo it is a customary place for dominant generation in the top half of the life cycle diagram and diagram ka ama sawirka kor ku xusan qaybta sare the figure giving blow of summarize the cycle ka ayuu ku qeexay waxa okay kudu plant cycle plant life cycle beerta nolosha ee dhirta The life cycle includes all the stages of organism's growth and development. The man waxa kamid ah growth and development iga waxa loo yaqaan life cycle. A plant's life cycle involves two alternating multicellular stages. Laba xaalad oo maraya loo yaqaan diploid oo ah 2n sporophyte stage and haploid oo ah n oo gametophyte stage. Thus meiosis. This type of the cell called alternation of generation process. The life cycle includes all the stages of organism growth and development. A plant's life cycle involves two alternating multicellular ayamarayan or diploid haploid. Most characteristics hal ayaan arkayna dabeecadood most characteristics nan vascular plants oo kamid ah vascular cell to cell IBU isku gudbeen cells oo ahaa reproduced by spores isku gudbeen low growing koritaankiisu waa yaryahay phylum biophyte oo kamid ahay oliverworts iyo hornworts grow on a most pricks walls meelaha darbiyada qoyaan kusoo baxa cell walls kusoo baxa iyo waxay lamid ah this one sawirkiis cancer five periodic dry spells oo badbaadi kara waxyaaba meel qalal ka review water becoming a viable require wuxuu u baahan yahay water for fertilization to sperm and can swim to egg resources who leg structure way on most alien half a wax scaffolding ayuu leeyahay most left sac tardirtu sadar nafsi dominant from the most of the calam waxaa loo yaqaan leaf green gametophytes ka ada yim ana u yarihin photosynthetic ahaan marka loo fiiriyo most alternative between diploid haploid gametophyte and diploid ay alternative kala dooranay gametophyte generation produce gametes so dayan oo sperm and egg ah wax loo yaqaan sperm generation can forms of some top of gametes gametes ku ugu sareeya and produce spores so dayan is to like as borovate lack of chlorophyll agaria malahan capsule uu leeyahay on the top of the sporovate forms one this one capsule you know this picture logo soo qabta capsule kaas ayuu leeyahay sexual reproduction okay meiosis ka produce two kinds of attacked gametes egg and sperm ayuu ku tarmaa egg producing organ called waxa lagu magacaabaa archeoninium halka egg mid soo diisa dan lagu ay weyn tahay non motile mana naqaa sperm producing organ waxa lagu magacaabaa adrenium ayaa lagu magacaabaa
isbeemku yartahay falaatinid iskeelin ayayna leedahay oo macnaha valajella ayayna ku dhaqaaqaysa. Hadrina iyo arjun labadaba both parts of gamete ayay ka qayb yihiin. Fertilization akar wuxuu dhacaa markii macnaha roobka dhacayo, after rain ayay dhacana gametofisiska markay biyo soo daboona. Isbeem iskan wuxuu ku dabacshan ukunta ayay ku dabacshan ayagoo trail ka tagaya of chemical released by the egg to seed. Fertilization ka produce zygote. Fertilization wuxuu ku dhici karaa marka zygote-ka inay isbermatofyte noqoto, mature markay noqoto ama ay qaangaarto isbermatofyte kan wuxuu soo saari karaa homogeneous homobros spores ugu magacaabo oo same kind same type. Mature capsule-ka ovum forma wuxuuna soo deynayaa wax loo yaqaan spread of wind ayaa isboriska stadiness. Isboriska ayaa dhulkii galaya iyo meelaha qoyan kabacdina waxay noqonayaan gametophyte cusub. This one meiosis qaab ku dhacay. Asexual small species can break off adiyaro kamid ah kajaba ay gametophyte wuxuu noqonaa dhir caadi small bodies germinate ayuu bilqimayaa waana sidaana. Famiska large group of cells waa kuwa inta aan lahayn kuwa ugu waaweyn kamid ah meelo qoyan ka soo baxa goes through alternation ayuu generation ka u sameeyaa spermatophyte ku mara oo waxa waa dominant phase ka ayuu stage ku mara gametophyte ka way yihiin weyn balaarin dhirtoodu ay ku celiyaan xarada dhulka resource ku celiyaan labadaba uu leeyahay labada qaab uu lahaa sperm ku wada barashan si macnaa ugu gudban dibaca zygote ka ayagan waxay sameeyaan with root stem iyo leaves ka sameeyaan spores kana waxay sababi karaan zori oo lahaa oo underset of for this kamid this abysmith is also gonna this picture mitosis is used this up or no new front or from form underground stem called this of ism is that vascular tissue is carry nutrients ki qadan in faqad waxa loo yaqaan from is kasna waxay kala carbon leaves ilayn calama waa weyn ilayn this a carbon leaf adamos characteristics and life cycle of can feel no Gavigan angiosperm why have neck cells in inner crulia develops scales of filling sporo and dominant stage why adapted color and calamity amino abog ay ku sameeyaan evergreen wilks oo ka cagaaran gent in macna root kisan aad u weyn yahay gent root aan lagu magacaabo gent root kala laba nooc way heterogamous way kala duwan ay oo macna male spores ka kala duwan lagu magacaabo microspore grow into the male gametophyte ka female spores kana lagu magacaabo mega spore lagu magacaabo ka soo baxa female gametes abin corage of female gone ka leedahay halka loo yaqaan male cone waxa la dhigay trace ee wala bii dii kelin wa kana female cones ka male cones ka aanu kala duwin qaab oo kala baxay male cones ka spare arrange u habaysan yahay ovaries oo uu leeyahay female gametes kan ayagana stick is oo leeyahay ovaries ka oo ku koobay waxa loo yaqaan egg and develop may be seen seed ka ay ka soo baxay male cones ka marka asagana wuxuu noqon karaa macna large amount of pollen grain ka inuu sameeyo racing iyo waxa la mid okay alga waxa uga baxayna angiosperm of flowering plants angiosperm ama flowering plants kuwa dhaawo pink colors bright colors mid ifay leeyin alternative shapes qaab is bedela leeyin fragment aromas arfto the way sarresa help flowering plants attract via pollination ka caawin mana in soo jiita insects ka baad iska maamul iska flower with bright color ubaxa macnaha oo iftiin color ma laha order could be waxa loo yaqaan dabeysha color waxa lagu magacaabo angiosperm flower and the reproductive part of the plant of the term have is woolen base leedahay oo bilaaran iyo waxa loo yaqaan flowers ka ha four walks in the morphe leaves aan ka macna afar aan qaabay leeyin oo kala ah petal iyo sepal iyo pistil iyo stem waxaana pistil kuma loo isticmaalo intermost womb way iv mil part way oo qayb macna stem kan waa male part way sepaliska order most way ka u sareeyo waana below the petalistic causes waana leaf leg macna qaab way macna sepaliska waxay ku dhaaran do clover bud ay dhaarta into sofurmiko sepaliska collective waxay arorisa calfiska iyo petaliska dana oo colorful kariga macna adragta pollination soo si petaliska waxay soo aruriyeen oo loo yaqaan color akana food and flower structure asaga marka cod aan marka laga hadlayo way habaysan ay la mid ka saddex ay leeyin oo four ama five oo habaysan kana ay qaab ku kala duwan perfect flowers oo stemming ka ama blink oo loo yaqaan rose ayaa oo kamid oo waxan oo caadi ah loo isticmaalo qaab dhismeedka macna female structure ka oo taranka qaab ku yahay color the carpetalis can be fused or like around pistil ka si soo daayaan oo kun composed of three parts stigma stel and ovary wa qaab ismeed ku leeyahay flower ka macna this one stigma located in the top capsule ku yaala maybe stake and half hairs
pollen grains iyo cunaa stalk leg waa connection ayagana isku xiro oo u dhexeeya stigmaya ovariga ovarigana isagana wuu weyn yahay bas ahaan ovariska ukunta ayuuna macnaha dhex gala male reproduction organka uu leeyahay reproductive organka uu leeyahay colored stamina lagu magacaabaa produce bolin uu soo daayaa composer of tobart laba qeyb uu kugu mooyaa filament and athar oo bolin sag lasku magacaabo labada atharka uu soo daayaa waxa lagu yeero sorry atharka wuxuu soo daayaa waxa loogu yeero graniska oo ka kooban filamentiga halkaas supportiga oo bolin sagska u sameysaga okay and just about my life cycle-ka kusoo gabagabeyn insha allah undergo alternation of generation wa isbedelaa isbarso dominant phase oo mara gamete phase-ka ayagana flower waaye male and female gamete labaduba way leeyihin other risks from the pollen grains ka imaanaya and macro spores oo lagu magacaabo pollen grains-ka two cells ay leeyihin tube cell germinated cell sperm ka qaado tubooyinka two protective layers-na laba lakab oo caadi leeyihin the gamete oo ku dahaaran meego isprogium the interstructure qaab dhismeedkoodu guud ahaan waxa ku leeyihiin waxa loo yaqaan intercament in oval and become seed in inno ku karaan each valve iyo marka afar u leeyahay mid ka osporis allah to distinct three saddex kala duwan waa the remaining mid ka osbo qowa haradigaana undergoes mitosis maran si usoo daayaan cell arch cell and bola nuclei halka bola nucleus ka ana istigmay soo daayaan tube kaasna oo go'o mar ana waxa loo yaqaan istaalka two spams kana ayagana way safraan oo bolin grease-ka ay u safraan waxa loo yaqaan way gudbaan wehla two spams kana labada way gudbaan fertilization oo kumtisa u bacrimiyaan si ay dib ugu biiraan macnaha nugliga double macnaha fertilization ayaa lagu magacaabaa oo la maaran in this picture kan ku soo goobaa ayda after fertilization markay dhacdo oval becomes a seed oo kuna isku bedaan inayna noqota ovary surrounding tissue ay samaysa fruit ayaa markaas bisha salaanay apple iyo melon iyo wixii kamid ah ay noqonayaan okay pollination wind water animals help spread pollen in a good pollination is called a pollinator drink nectar ayay macnaha sameeyaan oo iid way cunaan a pollen gets into the body si kanahan self pollination ay jiro oo geedka macnaha marka hal geedo kamid isku gudbiyo waa cross pollination waa markay wax loo yaqaan geedo kala duwan seed and fruit fruits ka adaptation of the dispersing seeds coconut flour cabbage onto the animal va as some seeds eaten by the birds aren't digestible lama shiido sidooda lagu sidayaa dhulka ku dhacaan ka bacdi waxa macnaha kala fidi more energy is required to produce seeds than spores because they contain starch food tinnikas seeds may be dominant inactive ay noqonaa kuwa aan firfircoonayn sanadyo ama isbuucyo ama bilooyin noqon seeds contain plant embryo ay noqonaa many fruits ka fleshka ayaa la isticmaalaa digestive by animals marka cunan mishiidi karaan sidoodi iska sidayaan sidaas ku soo baxayaan fruit oo soo baxay fruit may be dry or flesh ay noqon karaan sidaas simple agrees iyo multiple simple ka waxa kamida apple ka agrees waxa kamida raspberry ka multiple ka waxa kamida bini apple ka kamida cotyledon iska leaf ka lagu magacaabo asiga plant embryo waa monocotyledon asagana dicotyledon oo kala mid yahay labadoodii ugu soo celiyay disku apicot waxa la leeyahay qaybta ka koreysa embryoga radical qaybta oo ka hooseysa ana embryoga cotyledonka hypo qaybta la leeyahay waa qaybta u dhaxaysa labadooda heliumna waa qaybta injiga ama qarka ku taal macna germination bilqinta si ku dhacda many seeds require environmental factors waxay u baahan yihiin inta badanaa inay dhalato oo dhulka marka kurti ay soo baxdo environmental factors waxa loo yaqaan qodobo badan water iyo baahan oxygen iyo baahan temperature iyo baahan trigger generation xaaladda way weyna kubci karaan wayna xumeyn karaan some seeds can germinate after exposure ayaga isku soo baxa extreme cold marka ay tahay positive animals that just try ayaga kasoo baxan ka baan dhulka ku dhaca water must be fast to be absorbed in the seed and break into the seed cold waa inay biyo dhugnaasi biyo ay macnaha sir korka u dilaaca activate enzymes-ka dhacaanka activate radicals-kana emerge into fast oo u soo baxa wax loo yaqaan when a seed caught up in a smoky front oxygen oo bahaanaysa inay qaadato ay soo marka embryo-ga inay qaato shootki oo lagu magacaabo hebo iyo embryo-ga labadaba ay ka koreyso way korayaan synthetic color valence sameynayaan ka bacdan cuntadeed halka ka sameynaya after stored food is used for dicotyledon ayay isticmaalayaan loo yaqaan this dicotyledon germination kaasiyana mono waa conka ama miiska sa u taqaan remains ka underground ay maanayaan hoos imbiriyoodu ku jiraan waa sidan hore u soo aragno hoos ayay aadayaan this one aa conka kamida
okay asexual reproduction balance taran jinsi aan ahayn iyo dhirta si ugu taran halana asexual reproduction faster aanu mid ka kala aad ugu badan yahay colored vegetative production lagu magacaabo acres non reproductive parts oo kala root systems ka leaves oo kala runners rubis ee baldes ee tubers ka ayaa sameeya badan oo badan cutting and taking piece of stem in qaada am leaf new plants crafting in lagu sameeyo macnaha oo la kala jeex geedka la geliyo layering in lagu sameeyo macnaha ama xididka ee mar kamida layer ama lagu sameeyo this I finish halka ay ku dhameeyo dulahayno chapter ka qaybaha dambe oo yara boobsiye laakiin qaybaha hore insha Allah qaybaha dambe isku dhex dhac jireen revision questions kan oo kuwan ina ka shaqaysan inta baahan yahay chapter kan dib u minasato waa just the letter kan doorasho waa qaybtan qaybta ku xigtana waa differentiate oo kala saarid ereyada dhammaan ku soo baranay meeshii qaybta ku xigtana waa su'aalo toos inaad anaa ka jawaabi karto iyo waxa loo yaqaan halka ayaa waxaan ku soo dhameeyay ku soo gabagabeeyay granen biology ama formanka biology-giisa dhameystirnaad ilaahay idmo marka se hal meel aan isku aruri doona oo channel-ka primary soo aa youtube-ka maadaama chapter-yada hore oo dhan ay ku jiraan chapter-kan ka u dambeeyay halka ka raadsada waxaan leeyahay markasta la socod wanaagsan wixii macnaha meelaha qaar aan boobsiyo wixii commentiya waa ka soo bixi kartaa waa isoo weydii kartin waxaaba inaan dhibaca cashirka intaa sharaxayo erayada qaar iyo waxyaabaha qaar inaadna fahmin laga yaabo commentiga ku soo qori oo taasaad uga faalloona discuss ku sameyno meel ardadu insha allah ay dood ku sameeyaan oo ayagana xuduud inay isweydaarsadaan oo qofku wuxuu yaqaano meesha qaldan oo soo dhigana aad baan u boorinayaa waa ustaad mahad salaad maxamed bare imiriso aad uga bartay casharadii dugsiga sare ee sayniska biology chemistry physicska maanta inii dhameeyey boogii sagaalaadka ah markuu aan leeyahay hambali congratulation adinkana boog sagaalaada inaadna cil u qabin oo umaleyna oo aad wax badan ka dhahaa doontiin oo aqrisa doontiin oo aad macnaha ka daalacan doontiin waxaa markaa leeyahay inaad sii sheer garayso haka caajisin inaad videoga sii sheer garayso asxaabtaada la jeclaad qeyrka lahay min axadkum axada a yuxubi illaa qiima yuxubi linafsi xadiis nabigu sal allahu calayh wasalam ayaa dhahay inaad subscribe dhacdo si aad nafsadaada mar kasta uga hesho video automatically iyo macnaha inaad comment soo bixiso wixii cudurdaar ama waxaad rabto oo aadan la xishoonin la baqin intaa waa iga waane iyo wacdi waana maasiintiin assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fuck up.